carwadani cusub oo lagu magacaabo Aisha Opticals ayaa waxaa maanta si rasmi ah looga daahfuray caasimadda Hargeysa ee Soomaaliland, gaar ahaan xarunta Durdur Mall. Waxaana carwadani loogu talagalay in lagu iibiyo muraayadaha indhaha noocyadooda kala duwan, kuwaasi oo la jaanqaadaya caalamka. Waxaana xariga si rasmi ah ugu jiray wasiirka ganacsiga iskaashiga caalamiga ee Soomaaliland, Shucayb Cumar Maxamed. Munaasabadii xariga jarka carwadani ku cusub dalka ayaa waxaa ugu horreyn halkaasi ka hadlay mulkiilaha meheraddan, Cumar, oo faahfaahiyay ujeedka iyo muhiimadda ku dhalisay inuu meheraddani casriga ah furo. Waan mahadnaqayaa iyo dadka badan ee halkan isugu yimid. Wasiirka dhameeyey wixii aan odhan lahaaba. Marka waxaan leeyahay reer Soomaaliland ha eegaan mar walba indhahooda. Markaanu baadhnay dadka 60% dadku way indhalaayeen. Marka test free baanu u sameynay dadka. Marka ha yimaadaan oo ha gudoomiyaha Premier Bank ee Soomaaliland iyo sidoo kale mas'uuliyiin kale ayaa iyaguna dhankooda si ballaaran u soo dhaweeyay ganacsigani casriga ah ee ku soo kordhay caasimadda Hargeysa si ay ula jaanqaado caalamka. Walaalkan Cumar iyo meheradda cusub waa hambalyeynaynaa, waa soo dhaweynaynaa. Kolay jaar baan nahay anu Premier Bank baan ka tirsanahay, baraha guud waxaan ahay Premier Bank Soomaaliland. Cumar, waxaan islaa meheradda muddo baan arkay, waxaan sabay furantay, laakiin maanta maan moodin lama shukraynayo. Waxaa ka ballan qaadaynaa inaan noqono ilbaxnimada wasiir ka sheekeynayay in aanu anaguna qayb ka noqono haddii la hayraa, macmiil u noqono meheradda cusub. U ducaynaynaa haddii la hayraa in run ahaantii waan soo dhaweynayaa businesskan cusub ee walaalkeen Cumar furay. Sidii raggii horeeyaa sheegaynaa, waa wax la dhiirigeliyo oo ah macnaha marka businesska aynkan oo kale waddanka laga furo, waddankii wuxuu noqonayaa inuu horo ka horumar sameeyo oo horo kordho. Run ahaantii waxaana ka mid ahay macmiisha Aisha Optical Center. Dhowr jeer oo horena waan garanaysa soo marnay. Waxaanan leeyahay guul iyo gobonimo ayaanu rajaynayaa inuu intan kasii ballaarana. Waan ugu ducaynaynaa haddii ilaahay yiraahdo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Shucayb Cumar Maxamed, wasiirka ganacsiga iyo maalgashiga caalamiga ee Soomaaliland, oo geestiisa halkaasi ka hadlay, ayaa u mahadnaqay iyo bogaadin u soo jeediyay mulkiilaha carwadani cusub. Bismillaahi raxmaani raxiim, alxamdulilah, salaatu wasalaamu cala rasuulillah sallallahu calayhi wasalam. Maanta guul iyo farxad weyn bay noo tahay inaan ka soo qayb galno xarika jarka amba lojgareynta Aisha Optical, oo ah meeshan quruxda badan leh aadka u nuureysa, ay yaaliin kombyuutaradii, ay yaaliin glass wariskii indhaha, oo uu inoo sameeyey mulkiilaha Mr. Cumar. Magaca meeshan waxaa la yidhaha Aisha, tan Aishina waa tan. Runtii branchkan waa branchkii labaad ee runtii waddanka lagu soo kordhiyo. Wasaaradda ganacsan runtii aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa. Waana investment runtii aad iyo aad u qiimo leh. Marka laga tago investmentka, bilaadanka waxay ilaahay siiyey waxa ugu qaalisan waxa weeyaan waa indhaha. Indhuhu si dadkeenu runtii waxay u haystaan dee aalad meesha iska ka jirto oo aan dadna la ilaalin. Indhuhu waxay u baahan ilaalin xooga, in la ilaaliyo waxay u baahan caafimaad ahaan, waxay u baahan in laga ilaaliyo hawada, waxay u baahan in laga ilaaliyo chamfering-ka duulaya dabaysha. Indhaha waxaa hadda jira dhibaatada ugu badan ee ay geysata waxa weeyaan waa dhibaatada badan ku dhacda indhaha inta badan waxa weeyaan waa waxa kasoo gaadha amba dhibaatooyinka kasoo gaadha hawada. Marka caafimaadka indhaha qofka waxaa laga rabaa inuu ilaaliyo. Marka dadka dhammaanteed waxaan macnaheen kula talin lahayn oo maaragtay cid walba aan kula talinay waxa weeyaan inay daryeelaan indhahooda oo ay yimaadaan goobaha intan oo kale san oo kala ay ka helayaan muraayadii, ay ka helayaan kombyuutarka lugeyga, ay ka helayaan waxyaalihii necessary-ga indhaha u ahaa. Waraa runtii anoo hadalka dheereynin mar labaad iyo mar saddexaadba family business-kan uu sameeyey walaalkeen Cumar ee investment-ka intaa laygu geliyay meeshan aadka u quruxda badan leh, aad iyo aad baan u hambalyeynaynaa, waan soo dhaweynaynaa, waxaan leenahay welcome. Waa Cabdisalaan Axmed Cawad, Cabdi Jermani, Star TV, Hargeysa.